horeen uga warbixiyay shirka meel gacan buu marayaa ayaa soo far almost in a gabagabo ku dhaw yahay waxaan isleenahay dadku almost waa isku wada quluub helbay wada jeedaan waxaan rajaynayaa wax dalka iyo dadka anfacaa inay ka soo bixi doonaan waayahay warar baa soo baxayay oo sheegayay in Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo in arrintaasi uu xal ka galo oo gogol uu dhigo Jabuuti Muuse Biixin ay wada hadleen istimada halka looga yeerayo oo baraha bulshada maalmihii dhoweyd lagu baahinayay sidoo kale eedeen baa lagu soo jeediyay ah in adigu arrintaasi garwadeen ka tahay maxaa nooga sheegi kartaa maxaa ka jira adeer horta dee social media hadday waxay doonaan iska qoraan iyada laftigeeda mushkiladeeda leh ina Cumar Geelle isma dhacna annagu xiriirna ma lihin mana dhicin weli inaanu dee annagu wax ka sheekaysano ama wax ka wada hadalo waxaan isticmaalayaa anigu sida aan hayo rag siyaasiyiin ah oo ku dhiiran waayey intay gobolka yimaadaan shaqada taalla inay wax ka qabtaan ama dibadaha jooga oo ka masayrsan inaan gobolkii joogo shaqana ka hayo baan isleeyahay uunbaa sabab ah cid uu la soo xidhiiray ma ogi ma aqaan anigu hadduu istimada la xidhiiray iyo in kale cid uu la soo xidhiiray ma ogi warkaasina wax kutirikuteen iyo dad uun dacaayad ka samaysani ay falkiyeen weeye ma jirtaan leeyahay warkaasi wax iga suuragalana ma aha magaalada anigu 2007 baan ka baxay haddana inaan sidaa inta muddo intaa la-eg inaan joogo ay suuragalku igu noqotay marka waxaan anigu hadalkayga ku ururinayaa warkaasi waa war uun character assassination iyo dacaayado iyo aan macna lahayn oon meel gaarsiisnayn weeye wixii waxaa fidinayana waxaan leeyahay bal dib isugu noqdo oo karaamadiina iyo ilaahay cabsidiisa iyo kaad bal idinku dib u eega arrinkiina bal arrinkaa dib u eegaan leenahay waayahay dad badan oo shacabka reer sool ah waxay u hanqaltaagayaan oo ay ka dhig sugayaan go-aanka ka soo bixi doona istiimada dad badanna waxay qabaan in Muuse Biixin uu rabo inuu kala qantaalo shirka oo arrimo siyaasadeed ay lugta ku hayaan oo siyaasiyiin ay lug cagajiid ku wadaan arrintaasi si xal loo gaari karaa dee horta Muuse Biixin dee waaba ninkan waraysiga horeyna ka sii daayay maalintii dhaweytana lahaa waxbaan laynayaa isagu dee waaba shaqadiisa inuu wax laayo iyo inuu wax aburiyo waa shaqadiisa halkana dadkani waxay kaga gaari karaan sida ay haddeer u midaysan yihiin inay u midoobaan iyo masiirkooda inay gacantooda iyagu kaga tashadaan uunbay baa lagaga bixi karaa waaye marka maxaa laga fili karaa hadda shirka istimada iyo go-aanada laga soo baxayo lama saadaalin karo exactly waxa ka soo baxaya laakiin shirku wuxuu ku urursan yahay dadkan meesha degaa laba xuquuqood oo caalamiyaa jira waxaa la yidhaahdaa xuquuqda noolaanshaha iyo xuquuqda xorriyadda qofka aayihiisa inuu ka taliyo labadaba xaq bay u leeyihiin labadaba waa laga caburiyey sidaa darteed bay waxa usoo waxay qabsadeen shirkan waxaana rajaynaynaa labada arrimood go-aamo xalinaya inay ku yimaadaan xuquuqda noolaanshaha iyo xuquuqda aayahooda qofku inuu ka taliyo labaduba insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay shirka ka soo bixi doonaan Soomaaliland dhaqdhaqaaqyo ayay ka waday maalmihii u dambeeyay tan markii uu Muuse Biixin uu hadlay arrinta toolka hadlay iyadoo la filayo in shirka la soo gabagabeeyo laascaanood baa ku sugan tahay walaac iyo saasaan dagaal inay jirto maxaa war nooga sheegi kartaa waa jirtay ciidamo inuu soo kordhiyey oo meelo ku soo dardaray laakiin qofku marka haddii uu go-aan gaadho ama dadku ay go-aan gaadhaan waxba ciidankaasi tari maayo dowladii siyaad hore awooddii la arkay la ekayd ama dowladaha caalamkaba kacdoonaa rida dadkan xuquuqdoodii la xaqiray dadkan la laayay dadkan cid laayshay aan la garanaynin dadkan ay tahay u dagaalamaya inay aayahoodii bal iyagu ka tashadaan ina leeyahay aayahaaga adigu kama talin kartide anaa kaaga talinaya waxaan u malaynayaa in ay ku dhammaanayso haddii sidii waraysiga hore aan ku sheegay ayan ka bixin oo ayan masiirkooda dadkan ay ka tashadaan ayan u ogolaan in meel adag laga doonayo.
way ay dhawaan baarlamaanka hortiisa waxa ka hadlay mahdi guuleed khadar oo ka soo jeeda dhankaas iyo Soomaaliland wuxuu sheegay in Soomaaliland uu yahay dowlad madax bannaan inkastoo baarlamaanka ay ku qeyliyeen mahdi guuleed iyo siyaasiyiinta qaar ee ka soo jeeda waqooyi haddana federaalka ku jira aaminsan in Soomaaliland dowlad madax bannaan tahay maxaa ku tilmaami lahayd adiga waxaa la rabaa inay waxay fahmin baan aanu qabaa waxay meesha u joogan meesha waxay u joogan midnimada Soomaaliyeed waxayna ka shaqeynayaan kala go hadaba demay intay ka aaminsan yihiin iskaga baxaan oo meesha ay leeyihiin waa dawlad iskeed u taagan may aadaan maxaa dhigay dawladdi federaalka ahayd inay systemki federaalka mid yihiin haddana ay u sacayayaan in Soomaaliland ay dawlad tahay iyaga la rabaa inay iswaafajiyaan anigu waxaan isleeyahay labada qodob mid uu inay qaataan ba dantoodu ku jirtaa ama inay midnimada ay u taagan yihiin ay ku magacaaban yihiin u shaqeeyaan oo daafacaan ama inay qaataan inay yihiin inay aaminsan yihiin inay Soomaaliland dawlad go'day tahay oo markaa ay tagaan hooyada aadaa waayo ugu dambeyntii haddii maamulka ICC dibadda loo taago waxa ka mid tahay siyaasiyiintii muddo soo shaqeeyay oo federaalkana xil ka soo qabtay ma kugu jiraa han ah in maamulkaasi aad qayb ka noqoto anigu halkan waxaan u joogaa in aan hirgeliyo barnaamijkan kacdoonka ee dhalinyaradu sababtay haddeer xil inaan qabto ma taagna waxaa taagan dadkani aayahoodii bal horta inay ka tashadaan ninkii haddeer xil ka doonaana waxaan qabaa ninan gujirin weeye waxay u baahan tahay waxaa xil la doonaa marka qofku uu aayihiisa ka tashan karo marka uu xoriyatul qowl iyo uu haysto marka uu amni ku yahay oo noolaan karayo hadda waxay ku jiraan dadkan istaragalkan kala qaybgelinaya keliya.